waan wanaagsan daawadayaalidiil kimba meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtaan waa Ayro TV iyo mar kale ee barnaamijkeenii taxanaha ee Halgan iyo Himilo. Halgan iyo Himilo waxaynu maanta halkii ka sii anbaqaadi doonaa qaybtii saddexaad mahadareebkii geeska Afrika. Halgan iyo Himilo waa barnaamij aanu inta badan ku faaqino dhacdooyin ajaa'ib ah oo soo maray bulshada ku dhaqan geeska Afrika. Qaybteen saddexaad ayaanu maanta halkii ka sii wadi doonaa. Mahadooyinkani waa kuwa inta badan ku laran ama ku jeelan ama ku jixaasan qalbiyada bulshada Soomaaliyeed iyo dad joogi ku dabna. Halkii waxaanu ka sii wadi doonaa boqol iyo shan oo taariikhdu markay ahayd 1414 ilaa 1492 loo boqray boqortinimadii Xabashida. Boqor iyo shan waxa uu xilka kala wareegay sidaan horey taxanaha ugu soo sheegnay daaweedkii koowaad oo loo arkay inuu ku guuldareystay inuu soo afjaro duulaanadii iyo kacdoonadii bulshooyinka geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo babac dhigtay awoodihii reer galbeedka iyo kuwii Xabashida ee ishubanaa. Yashaaq waxa uu leeyahay taariikh ballaaran, waxaan isdardul taagi doonaa magacdii uu la baxay korkii la boqray. Waxa uu isu bixiyey magac la yidhaahdo Bahri Nagas ama Bahri Nugus oo ka dhigan The King of the Sea, af Soomaali ahaana noqonaysa boqorkii badda ama boqor badeed. Xasuusno, dad badan oo Soomaaliyeed waa ay la baxaan magaca badeed. Waxaa kale oo jira beela inta badan lagu tiriyo in ay asal ahaan ka soo jeedaan Masiixiyiintii lagu jabiyey dagaalkaasi, kuwaasi oo ku isir sheegta hoggaaminta boqor Yashaaq. Boqor Yashaaq marka uu xukunka qabsaday waxa uu ka wareejiyey xukuumadihii ka horreeyey rugihii ama caasimadihii ay deganaayeen, waxaana ka yagleelay caasimad cusub meesha loo yaqaano Dabarwa. Dabarwa oo aad sida aad ka dhadhansan karayso magacaasi uu yahay magac isireed Soomaaliyeed. Boqor Yashaaq sida caadada ahayd waxa uu baalasha mar labaad u soo rogay taariikhdii huhada ku dhisnayd iyo buuggii la magac baxay Fataha Nagas. Buugga Fataha Nagas oo ah buug ay ku xardhan yihiin mala awaal iyo been abuur iyo quraafaad fara badan, kaasi oo ay cuskadaan Masiixiyiintii geeska Afrika, gaar ahaan Xabashida. Fataha Nagas waxa uu dhigayaa dadka Xabashida ku sheegtaa inay isir ahaan ka soo jeedaan Nabi Suleyman calayhi salaam ama King Solomon iyo boqoradii la oran jiray Bilqis oo iyaga u yaqaanaan Makeda. Boqorkaasi halka ayuu wuxuu ka sii anbaqaaday nacaybkii, barabixintii, barakicintii iyo gumaadkii lagu hayay bulshooyinka deganaa dhul hoosaadka, maanta dhulka loo yaqaano dir degeenka ama haway degeenka. Boqor Yashaaq sida caadada ahayd waxa uu markiiba qayla dhaan u dirsaday Masiixiyiintii adduunka ku wogiyey xilliga ugu tunka weynaa oo uuna ugu horreeyey ninkii loo oran jiray Alfonsihii shanaad. Taariikhdu markay ahayd 1416 ilaa 1418 wuxuu la galay heshiis gaashaanbuuraysi oo uu doonayo in geeska Afrika looga tirtiro ruux muslimnima ama islaamnima sheegta, si uu heshiiskaasi u sii lixaadsado ama uu noqdo mid dhabagala. Waxa uu boqorka uu kula heshiiyey Alfonso inuu u dhiso gobor reer boqor ah, sida uu qabo Rosier Bogisa ama Bogisa 1902. Heshiisyadan waxay keeneen in kaalmo military oo tiro badan la siiyo Xabashida, weeraradana lagu kululeeyo ama si joogto ah loogu qaado Soomaalida, waxaana dagaaladaasi lagu dilay markii ugu horreeyay boqorkii la oran jiray Sacdiin oo ahaa nin ka mid ah abaanduulayaashii iyo boqoradii iyo garaadadii ay ku dhaadan jireen bulshada Soomaaliyeed. Soomaalida oo
inta badan dhiilow joog ahayd dib ayay soo habeeyeen waxaana la qaaday dagaal aan loo kala xarin waxaana xabashida iyo xulafadeeda masiixiyiinta ahaa laga saaray dhulkii soomaaliyeed waxaana dib loo dhisay boqortooyadii oo walaasmaa si weerarada maraakiibta ee Boortaqiiska looga fogeeyo xarunta boqortooyada walaasmaa ayaa xaruntii laga raray Sayla lana geeyay meel loo yaqaano Dakar ama Dakar adbanba sida uu yaqaano Dakar oo ah meel koonfur bari ka xigta magaalada Harar una dhow Fayambiro sababta Dakar xarunta walaasmaa looga dhigay waxaa kale oo ugu wacnaa iyada oo sida ay qabaan qorayaasha ahayd xudunta dhulka boqortooyada oo walaasmaa markaasna waxaa hareeraheeda deganaa ama kulaalayay dagaalyahanno tiro badan ama beelo badan oo dagaalyahanno ah oo Soomaaliyeed. Dakar waxaa laga dhigsay qalcad aad u awood badan oo loo sameeyay ama laga dhigay qaabkii casriga ahaa ee markaa qalcadaha adduunka loo dhisi jiray, taasoo ay u dhammaayeen wax waliba oo qalcadii ay u baahnayd. Magaca boqortooyadii maadaama ay in badan soo jirtay waxaa yimid aragti in magacii hore la beddelo dabadeedna loo guuro magac cusub oo wato hididiilo iyo nayaayiro cusub magacaasi waxa uu noqday boqortooyada awdal boqorkii adaba koowaad ee awdal ama boqortooyadii awdal ee qoriska dhiibkii taxanaha halganka waxa uu noqday ninka la yiraahdo Arwa Badalay Arwa Badalay oo runtii ah nin asaguna taariikh badan ku lahaa sooyaalka Soomaaliyeed iyo halganada iyaguna si gooni ah ayaan isaguna oga sheekeyn doonaa Arwa Badalay marka uu xilka qabsaday Saaciin asaguna ay tahay abtirsiintiisu Arwa Badalay ee Saaciin Abu Barkaad Maxamed Cali Umar adduunyo xus 1434 ilaa 1445 hadaba waxa dib u bilowday dagaaladii lagu xorin lahaa dhulka Islaamka maadaama boqorkii Saaciin la dilay dhulkii markii Saaciin geeridiisa ka dib la qabsaday ayaa dib waxa lagu ekeeyay weeraro aan kala joogsi lahayn Arwa Badalay wuxuu la dagaalamay ninkii loo oran jiray ama boqorkii loo oran jiray Saara Yaquub oo asagana ka mid ahaa boqoradii aaminsanaa Qurafaadka boqorkaasi Habashiga ah wuxuu in badan oo ciidamo ah oo uu watay laga raacdeeyay gobolada ay ka mid yihiin Dawaara sanadkii markuu ahaa 1445 xasuusno Dawaara waxa uu ka mid ahaa saldanadaha koonfurta Itoobiyada maanta dhacay oo ay iskulaalayeen sida Arabini Sharqa Bali iyo Hadiya Arwe dagaalkii uu qaaday run ahaantii waxa uu noqday mid runtii libin ka soo hooya balse markii dambe isagu loo dhigay shirqoolo uu ku dhacay halka loo yaqaano maanta ama markaba la oran jiray Cain Faras oo ahayd dhulkii iyaduna laga qabsaday Soomaalidii markaa deganayd ayuu ku nafwaayay ama uu ku shahiiday halgamaa Arwa Badalay dagaalka isla markiiba maadaama uu Arwa ahaa boqorkii ama hoggaamiyihii awdal waxaa isla markiiba dagaalka galay oo sii qaaday oo xoojiyay oo dugobyo saaray abaandulihii loo oran jiray Garaad Maxiiqe oo asagana ka mid ahaa raggii adka ee soo maray halgamayaashii Soomaaliyeed muddo yar kadib ayuu Garaad Maxiiqe isaguna ay waqtigiisii uu dhammaaday oo uu ku dhintay halganka uu ku jiray sida uu qabo Huntingford bogiisa 1988 markii uu shahiiday Arwa Badalay oo boqornimadii ay banaanaatay waxaa maamulka boqortooyada awdha haddana la wareegay walaalkiis oo la oran jiray Maxamed Badalay ama Maxamed Badal Saaciin Abu Barkaad Maxamed Cali Umar adduunyo xus waxaana uu maamulka hayay intii uu dhaxaysay sanadkii 1445 ilaa 1477 Maxamed Badalay wuxuu go'aansaday in waanwaan nabadgelyo lala galo boqorkii xabashida ee markaa joogay ee la oran jiray sidaan dusha ku soo xusnay Saara Yaquub
oo markaa isaguna si dabayaaqo ah oo barnaamijkiisi iyo xukunkiisi uu sii dhamaanayo xilkana markaa uu kala wareegay isaguna ninkii loo oran jiray baada Maryam. Xasuusno waqti yar ayay isu jiraan boqorada xabashida xilalka ay la kala wareegayaan sababaha jirana waxa ugu weynaa guuldarooyinkii ay u xambaarinayeen bulshada Soomaaliyeed. Qaarkood dagaalada ayaa lagu dilay san hore soo xusnay, kuwana waxaa laga masuugay ama laga mashiiqsaday qaabka ay u howlgelinayaan ciidamadooda, waayo ciidamada Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad soo majeestayaal ah oo aaminsan geeri iyo nolol inaysan waxba u dhexin. Maxamed Badalaye wuxuu go'aansaday baada Maryam taariikhdu markay ahayd 1486 ilaa 1478 markay xilka loo dhiibay in uu waanwaan la galo. Waanwaantaasina waxa ay noqotay kuwan soo socda. Badalaye waxa uu kala hadlay arrimahan soo socda oo inta badan aanu qayb ka soo qaadan doono. Boqorku waxa uu codsaday ama uu la yimidba in la bixiyo canshuur joogta ah oo ka badan canshuurihii hore u jiray. Labo, in la siiyo gabadh muslimad ah markasta oo guga ama jiilaalka hadba midka ay noqoto in gabadh muslimad ah loo dhiso. Gabadha muslimada ah marka ay xabashida la wareegaysana ay ka baxdo diinta Islaamka ayna gaalowdo. Dabadeedna xabashida marka ay guursadaan ay gaalowdo sida hore u sheegay, dabadeedna ay sidaasi ku noqoto masiixiyad. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed ee xoogga lagu kaxaystay ee qaabka canshuurta la raaciyey ee markii la bixinayay jinaasada lagu tukanayay waxaa ka mid ah gabadha la yiraahdo Roman Warqi iyo Helena, sida ay iyagu u dhawaaqaan Roman Warqi oo Soomaali ku noqonaysa romanti ama gabadhii qaabka romaanka u samaysnayd ee dahabiga ahayd, iyo Helen oo iyaga ay maanta u yaqaanaan Helena. Xasuusno, Helena ama Helen waa magac inta badan bulshada Soomaaliyeed ay la bixi jirtay, balse imika aad moodid inuu ka dabar go'ay magacda haweenka Soomaaliyeed ay la baxaan. Roman Warqi sadan iyadana isdul taagna waa gabadhii dhashay boqorka la yiraahdo Iskanda. Iskanda oo isagana dagaal ba'an ku ekeeyay Soomaalidii bariga jirtay. Qaybteena hore ee barnaamijkeena Halgan iyo Himilo qaybtiisa saddexaad halka ayaynu ku soo afmeeri doonaa. Barnaamijyadeena waa kuwaan inta badan ugu talagalnay inaan dib ugu hayaamino guulihii iyo guuldarooyinkiiba ay bulshada Soomaaliyeed soo hooyeen.